السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعدين سلام مسحات كذا ما تنسوا وإذا أنتين وولالكينا أسد حاجو كسر دوان المقال عصب. أنت هذا المقال كان كسر دوانين وحنا قاعد صنع هذا القناة كانت عصب تاعي. أنا سبسكرايب إيه صارته. أوكي. أدي هذا أمس تاعي. مقال كنا. آوا. وحك سبسي هاي. ساعات عمق سو أركتين يسهل كان أوجي دامبا. يقول بنا سده هل كان أوجي دامبا. Oh my God. أنا يو بابجي أيان جيمير. oo aan rabin inuu 10 daqiiqo ka badanay ayaa sameeyneena insha Allah game kaasne already intro ayad ku soo aragteen waxa sameeyneena insha Allah oo halkaan aan ku heynaa turub turubtaan wal baandheen doona PUBG already ku fansiyay ee hadii aad iga tirbadato telefoonki ayaa biyaas ku rida okay hadii aan aka tirbatan anoo telefoon ku rida tan kale aan ku raacnaa waxa ay tahay telefoonka wax qolof ah kuma jiro doono telefoonku si sahlan ugu rida oh my god tan labaad aan ku gudar tan labaad aan ku gudaray waxa ay tahay hadii aan biyaha telefoonkaaga aan ku rido ka tira bato ma ka bixinays biyaha ilaa tirada aniga aan keenay mid ka badan adiga aad ka keenayso waa ka waa faanti for example hadii aad hadda iyo keento biyo ku dhax jiro oo ku dhax jiraa hadana aan ciyaarno ana aan ka tira bato ku si jiraa hadii tiradaada aniga ay iga badato waxa qasab ah in aan ka soo bixiso laakiin tiradii hore ma xisaabineyno tan labaad aan sameeyneyno ay ku xiranta tirada yes you correct man waad faanti adiyad boobsi ay qolofka bixiya dhahay aniga diyaar ku ahay I love qof inuu wax ila jaalan digray waa yahay okay waxa gacanta aan ku hayaa S22 Ultra waxaan gacanta ku hayaa iPhone 13 Pro Max oo 1 terabyte ah waa yahay are you ready yes I'm ready okay bismillah baxso and turubka kor iyo hoos baan ka qaadan kara ama ma sharabtid ka turubka tamida jirto ma sharabtid waxa dadka inaad dhahdo saaso kale u fidisid lambar kara iskii la way darab to ku fidna adlay walu qancina baba don't worry okay ya tarab tidka baxso ma ka gente sidedu kare safiyan safiyan oo fiir ilso kana tir ils laakin insha Allah nasiibkeeyo akareebin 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 nasiibkeeyo cun doona shit man afaraake okay en labadan tiro way ka bixi doonaan okay nay wataa ma ku jiri doonaan waa insha Allah sabto afar kale u leeyahay state kale u leeyahay kan waa ka bixin doonaan waa warka ku dhan no okay kana baxsaday la ilaha illallah bahaway leh leh okay kana ki ma xisaabeyno ma xisaabeyno Toman, yes. Toma baxsate. Ha. Boobsi na, boobsi. Na khoy. Waxa sabaynta tabiye. Ah, u daaho salaak taliyono. Waa u tala galay. Ay, u daahinin baxsad waa markay. Ma xogan. Toman. No way, ma u saata wala. Toon ina raadi ba. Ma ya ina raadi ma halba jaris wa. Hadda is daahinin. Ma qof. La, shit man. Okay. Ma daahinay. Labo. Labo. Sideed. Sideed biya ka bixi. ولين برجله جبت هذه سقطت والله اوكي انا وياك سقطت اوكي ما حساب انا يوم الحساب هيك بهي سقال واو وري لك بوي عاد واني كان شن شيت مان اوكي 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 ما بندنا مسه عاد واي وكان عصا ما بسطي شن شن ما بسطي ما قال ليه وكسي جربيها اخر خروه ما راك انت سديد سديد ما كانتي في رسيد لاغنا سي في عنياي كبحنا افر وا كبحس اوكي سوق تضبو انا قال لا كرد بيها ما خلطك انا قعدت هذا كرد ما انت ما خلطك انا واي سك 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 انا واي ما خوي تون يس وا كبحنا قصب واي لا اله الا الله ما جرى جي واي كان جي له حق كان جي له واي اسكت نفسك اسكت لي كان انت 3 تضبط كرد ما كان يقدر على الباكيت مفروض هسه اوكي بوبسيسو ما قال جيكم بجرو سغال سغال اوكي سو بخينا قصب واحد افر كاس انه كريد لا جرت باب جيو ما قال كيلا اسك داف اوكي ياك ما قال لبا تضبط كرد لا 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 لا
waxaan ciyaar ba ah hadaba hadaba kasta ugu dambeysa la marayaa laqa trimia bismillah key la xisaabinaa 3 braja way kuma saacad ciyaar saacad ku cisho adu way laqa sagaal ma keentay wiil ma ka bixinaa leh jay way jay bobsi ba jay lix ka bixi inaa gali la jirta kaas baxso okay la ma xisaabinaayo la ma xisaabinaayo shan in loo fiirsado ay suks in loo fiirsado ay ka baxsaday guys inaa gali la jirta kaas maya gali la jirto waxa ma isku dirtaa okay inta dig markay inta dig qayaan dareen ma dareen look hada baxso markay hada baxso ma xaysta شنا هاي هاي ثاني ها اتس نو كيو ام جرت نو سيدت يس اي بسي او خوام فانت جاي وانا بحسابنا يا اخوات لبو حتى او خوام كست اي ما قوا سنه اي سوك حتينا تسوي كو ودهينو ساي ودهينو ساي خيانه واي تضب واي وقت ترى سقال انا اودن بي more than 10 times ayu mobile kiga biyan gidiye laakiin turkana waa dhameenaya sa u boobsiinay de wadnaay karkaraa nin dhan telefoon kiis bi ku jiro okay ma amslaana waan ka fiirna qabta kamerada ka fiirna ah ha inta aan ku dubta muuta okay okay ha balaan ala kul hal waaka muqaakas tahir biyan ka fadhiye saas ma lo ma sudan ka dhux dhuxa saadag ala kul hal telefoonadan bi maglaayaan laakiin qof telefoon kiis in bi la gali raal yani ma jirto ma fahantay waxaan wax iska electric oo dab ah waay oo wax yani koolo marsan leway koolo safu karto way gali waa gali karta jalan jigana mar walba nooc ayuu ku iimaanaya sax marka anaga nooc uu ku iimaado inaan qaabilno waa qasab team 27 dabantina waxaan u socnaa 1 million waxaan rabaa inta maleesi intaana maleesi ka bixin inaan waxaan rabaa best youtuber aan gudoonsiyo asad hajo waxaan iga saacidi karo gacantina iyo waliba maskaxdiina aad badan ma santiin sidoo kale adigaan waxa ku rajin doonaa intaadan bixin inaad 5 million wax ka badato aad la laabato inshaallah waa hadii qorshaha aad noo sheegtay aad joogaysid inshaallah inaan ay tagtid majeecelna aad iyo aad bil iyo xasaa shuu salaakiin wana wiirta anaga noo si kale waa dareemaynaa waqtigan fiirneyna ya inshaallah ala kula ala waka game ka sir oo emergency ah ayaan jecelaystay inaan isu gudbiyo waxaan aad iyo aad inaga mahadcelinayaa daawashay muqaalkan aad daawateen waxaanu balana muqaalka xiga inshaallah الله سلاسيو نبات جليو بابا حارس توارد لتربي كو دحاسي افكا عمر دغتا افكا عمر دغتا سو نسيب كو ما دحو